عيد مبارك دا وضيال كسو دوا دا وروحي دالك نغسو غاري قدوبة دا كلادوان واركا كو داوان إسان نوحا كاميدا واركا عاوا ايا وحا انتي سبادان ان ديرادا كو ساري دونا ما يدي كسو قدبين دونا سيدا لوغا عيدي قبلا دا دالك قدهيسا قدوبة واركا عالم كان الليبيا لح يسديتون تهريبيال ايا لوغو قرمدي بادا مديد مديترانيانكا عيد مبارك markale dambalada hambalyada baynu ku bilaabeynaa ee madaxtooyada dambalada ciida ee madaxda ayaa ku soo qulqulaya qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaha Ethiopia Zahle Warq Zeid ayaa dambal hambalyaha u soo dirtay madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo ugu rajeynaysa madaxweynaha jamhuuriyadda xukuumadda iyo dadweynaha reer Djibouti barwaaqo caafimaad qab iyo guul munaasabada ciida ciid al-Adha awgeed waxa sidoo kale dambal hambalyaha oo kaasi lamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda u soo diray Ra'iisul Wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo boqorka Suweed oo dambaalkooga ugu tahniyeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda xukuumadda iyo dadweynaha reer Djibouti ciida ciid al-Adha awgeed gobolada dalka gudihiisa ayaa si weyn looga xusay munaasabada ciida ciid al-Adha gobolka Arta waxa maalintii shalay si weyn ahayd maalin looga ciiday oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si wadar ah uga soo qayb galeen ciida ciid al-Adha ciidaas ayaa waxa ay kulmisay waa salaada ciida dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi iyo bulshada arayidka iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka ku nool gobolka Arta ayaa si tiro badan ugu soo baxay salaada ciida Muhammad wa ala aswaaji sayyidina Muhammad وعلى ذرية سيدنا محمد وصل تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين قيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد أيها المسلمون عباد الله أيها المسلمون عباد الله هذا يوم العيد جميع ربوع هذه الوطن الجميل إن هذه النعمة أي نعمة الأمن تحتاج إلى شكر لدوامها وإن من شكر النعم ذكرها وغرسها في نفوس أبنائنا لتقديرها ومعرفة حقها والحفاظ عليها فنربيهم على تفاني في خدمة وطنهم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل الله وعيدا إذينا عمري دار البواقي إذينا عفي ما تقرنا إذينا الله وعيدا salaadii ciida ee gobolka Arta prefega gobolkaasi Hassan Dabele iyo gudoomiyaha maamul goboleedka cilmi buuxgud Ade ayaa waxa guriga prefektirka ee xarun goboleedka Arta ay ku qaableen odiyaha waxgaradka iyo uqaasha iyo waliba dhalinta qaybihii kala duwan ee gobolka Arta halkaas oo ugu sameeyeen xarimo sharafeed qaybka munaasabada ciida ciid al-Adha prefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa u hambalyeeyay dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan dadweynaha gobolka Arta harama sharafeedkaasi kadib waxaynu wareysi aynu la yeelanay
qaar kamid mas'uuliyiinta halkaasii ka soo qayb qaatay sida gudoomiyaha maamul goboleedka iyo waliba xildhibaanka gobolkaasi Cumar Waaberi ee Malow. Hadda la qaybsanayna horta madaxweynaha dalka dowladdiina Xaaji Ismaaciil Cumar Geerle ilaa intuu ka sugaysa isagana sido nabaddana isaga noo soo xiray iska noolaado isaga iyo ooligiisa Qasra Maxamed Xaayid inta kale adda u dhaweeyey. Waxaan kuloo salaamayaa xukuumadda oo dhan, baarlamaanka oo dhan, idaarku iyo ummadda reer Jabuuti ku dabad joogay ku gudoomaan salaamayaa. Waan la qaybsanaynaa farxadda gobolka Cabsaad. Sidaad ogsoontihiin, maanta jamhuuriyadda Jabuuti waxay xusaysaa laba munaasabadood oo waaweyn baa isku dhacay: xuska sanad guuraha emiliga ahanay xorriyaddeenna, oo xuskii 64-aad aan xusayno, oo ku dhacdayna munaasabadda dhaarta Jamal Carafa oo dhaar khayr qabta ah. Waxaa kaloo maanta noogu xigay inaan ciidayno ciida weyna ciid al adxa. Sidaa daraaddeed waxaan u dirayaa salaan iyo tahniyad madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geerle, marwada ee koowaad madaxweyne Khatra Maxamuud Xaayid, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo dhammaan baarlamaanteerka. Waxaan kaloo salaan iyo kalgacal u dirayaa shicibweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo aan leeahay ciid wanaagsan. Gobolka Dikhilna maalintii shalay si weyn ayaa loogu dabaaldegay ama looga xusay ciida ciid al adxa ama ciid al kabiir. Dadweynaha ku nool gobolkaasi ayaa si weyn ugu soo dareeray salaada ciida ciid al adxa oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi oo ku oogay salaada ciida ciid al adxa fagaaraha duleedka xarun goboleedka Dikhil. Mas-uuliyiin tiro badan ayaa ciidaasi ka qayb qaatay oo ka mid yahay prefega cusub ee gobolka Dikhil, Muudane Xasan Cabdi Rooble, iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mahad Xuseen Axmed Drogba, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira rayid iyo military oo halkaasi ku cibaadaystay ama ku ogay ciida ciid al adxa. kadib salaadii ciidda ee gobolka Dikhil, prefega gobolkaasi Mudane Xasan Cabdi Rooble iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Mahad Xuseen Axmed waxaa guriga prefektirka ee xarun goboleedka Dikhil ay ugu sameeyeen qabanqaabada munaasabada salaanta ciidda ee ay ku qaabilaan bulshada qeybaha kala duwan, gaar ahaan haldoorka bulshada gobolka Midnimada, oo halkaasi ay mas-uuliyiintaasi ugu sameeyeen xarimo sharafeed qayb ka munaasabada ciidda ciid al adxa. waxaan markaas aan u dirayaa hambalyo ciid mubaaraka ugu horeeya waalidkayga iyo orodeyda iyo caruurteeda iyo intii la dhashayba. Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak marka xigta. Marka labaad, waxaan u dirayaa munaasabada ciidda hambalyo bashbash iyo barwaaqo oo ciid mubaaraka leeyahay aabbaha qaranka, madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geerle, odayadiisa,
مربوطة كوباد حكومة برزاق أسمبليغة بارلمكة يو رير جبوتي ملك استعي جوغان وحاكي لي هاي عيد مبارك مناسبة عيد أوغيد وحان هاركن كسلام يا دمان دادك ديغن قبل كدخل ملك استعي جوغان أدي أد بمركاسي وسلام يا وحاكي لي عيد مبارك تقبل الله منا منكم صالح الأعمال أيان كالي هاي يو جيبي أهام بمركاسي سرفيس دي كونسنتري مركزي دولد دقن قبل كدخل كهول قلا يعني ها كان كسلام يا مركز لبعض وحن سلام يا حاس كيجا يعروت هذا يعني هون كسلام يا وحن كلا سلام يا مركزي مدحوينها جمهورية جيبوتي موسى إسماعيل عمر جيلي يا حاس كيسام مدام خطرة محمود حيد لبخمين دام دار الريبليك وحن كلا هلا كسلام يا دمان guvernamoga aan bo markaas wasaaradaha say u dhin yihiin dhanba halka salaamaya waxaan kala salaamaya baarlamaanteerada yaan salaamaya ee ugu dambeyn waxaan salaamaya shicibka heer jibuuto dhan meel kasta ay joogan gobolka ubuxna dadweynaha gobolkaasi ayaa si weyn maalintii shalay ugu ciiday ciida ciidal adha ama ciidal kabiir dadweynaha gobolkaasi ayaa salaada si weyn ugu soo dareeray iyaga oo ku ibaadistay ama salaada ku oogay fagaaraha loogu talagalay ee gobolka Obox xarun goboleedkiisa qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay salaadaasi ciidda ah waxaa sidoo kale goob joog ah oo u joogay masuuliyiinta gobolkaasi sida prefega gudoomiyaha maamul goboleedka uqaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Obox وبسبب أمنها واستقرارها بالأمن والسلام أصبحت بلادنا جيبوتي يقصدها إليها الناس من كل حد ومن كل صوب ويرغبون العمل فيها في جيبوتي kadib markii dadweynaha gobolka Obox ay soo geeyeen salaada ciidda prefega gobolkaasi mudane aadan Muuse aadan Migane iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Maxamed Xumad waxaa guriga prefektirka ee xarun goboleedka Obox ay ugu sameeyeen dadweynaha munaasabada soo dhaweynta iyo salaanta ciidda ciidal adha oo ay ka qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan sida waxgaradka uqaasha dhalinta iyo haweenka oo halkaasi prefect iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ay ugu sameeyeen afur iyo harimo sharafeed qayb ka munaasabada ciidda ciidal adha خير كل عام ما لايي مدحوينا دلكا مدن اسماعيل عمر قلي يو مرودي خضر محمود حيد كل عام وانتم بالخير قولها غوفرنمون غوردن يو قولها بارلمان كبا كل عام وانتم بالخير ما لايي كل عام وانتم بالخير ومد ريجبوتي يو امد مسلكا جبانتيد خاصه كل عام وانتم بالخير ما لايي امد رؤوخ كل عام وانتم بالخير ان شاء الله ما تا فرحت بنكو عيدني عيدا سنوين نصيص عندنا إلى صدع الشباب
كل عام وانتم بخير ان شاء الله حجاجتي ان حشله هدي عرفه جوين ما انتنا جبرات كي جوغان ودغخ تركي يغنا وحان لهي انو سدعي لهي كل عام وانتم بخير gobolka tijora ayaa sidoo kale dadweynaha gobolkaasi ay si weyn maanta shalay ugu dabaaldegeen xuska ciida ciidal adha ma ciidal kabiir dadweynaha xaron goboleedka iyo nawaaxigiga ayaa u dareeray salaada ciida ciidal adha oo si weyn ay uga qayb galeen munaasabadaasi ciida ciidal adha ee salaadka subax lagu oogay mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi ayaa si tiro badan uga qayb galay munaasabadaasi ee ciida ciidal adha oo ka mid yahay prefega gobolkaasi gudoomiyaha maamul goboleedka iyo wasiirka garsoorka oo halkaasi idil ahaantoodba ay ku ogeen salaada ciida ciidal adha prefega gobolka tijara mudane maxamed xumad cabaas iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane cumar xuseen iyo saraakiil iskugu jira rayid iyo military ayaa munaasabada ciida ciidal adha salaadkii qayb ka ahaa gobolka tijara isla gobolka tijara markii salaada ciida la soo dhameystiray prefega gobolkaasi mudane maxamed xumad cabaas iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane cumar xuseen waxaa guriga prefektiirka ay ku qaabileen waxgaradka cuqaasha iyo dhalinta gobolkaas oo ay halkaasi ugu sameeyeen harimo sharafeed qeybka munaasabada ciida ciidal adxa يلي نبيني يسكسي عيد فرحاتي كي هبال وراشدنا مقعد فردي يلي هبال الامريسي يلي نبيني يسكسي عيد فرحاتي كي هبال وراشدنا مقعد فردي gobolka cali sabiixna dadweynaha gobolkaasi ayaa si tiro badan maalintii shalay ugu dabaaldegay xuska ciida ciidal adxa ama ciidal kabiir shacabweynaha ku dhaqan xarun goboleedka iyo magaalooyinka u dhadhow ayaa si tiro badan uga soo qayb galay salaada ciida ciidal adxa allahu akbar walilahi alxamd أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud wasiirka ganacsiga mudane maxamed warsame diriye prefega gobolka cali sabiix mudane cabdilmalik maxamed boneyta iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane sharmaarke xasan allaale waxaa sidoo kale u joogay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka sida xildhibaan cabdi khayre buux iyo xildhibaan xasan cumar xasan mataan waxaa sidoo kale uu joogay xildhibaan maxabe oo qeyb ka ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka cali sabiix ee ku ciiday ya kanastaiin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal ladhiina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walad dhalin
الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا. الحمد لله الذي جعل الأعياد في الإسلام مصدرا للعناء والسرور. الحمد لله الذي تفضل في هذه الأيام العشر على كل عبد شكور. أكبر الله أكبر الله أكبر. كدب صلاتي عيدا قبل كعلي سبيح برفقة قبل كاسي مدن عبد الملك محمد بنيتا يقدوميها مع بالقبلات كمدن شرمارك حسن الله وحا قرقة برفكتير كأي كوقة من قابيين مناسبة دا سلانتا يقابلات دا بلشدة قيبه كلا دوان مناسبة دا عيدا عيد الأضحى أوجد مناسبة دا سي وحا كسو قيب قلي قيبها كلا دوان بلشدة سيدا عقاشا وحقرت كان لنتا يمسوليين تا كلا دوان مناسبة دا عيدا عيد الأضحى كجا قيب قاتي قبل كعلي سبيح برفقة قبل كاسي عبد الملك محمد بنيتا يقدوميها مع بالقبلات كعلي سبيح أي أتهني ذي جدهان تدوينها جمهورية جيبوتي غار هان تدوينها قبل كعلي سبيح dadweynaha gobolkaasi ayaa si tir badan ugu soo baxay guud ahaan munaasabada ciidda ciid al-adha oo dhalinyarada da'yartu ay ka mid yihiin oo ciidaasi si farxad iyo reereyn ku jirta iyo munaasabada 64 jirka calanka waxaan rabaa in aan halkan ugu diro salaan kashkiya laabta madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti al-haaj Ismaaciil Umar Geelle iyo urudiisa hooyo Khadra Maxamuud Xayid een premier ministerka kumada oo dhan parliamentaryka gabi ahaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak sanadka sanadkiisa ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dhar iyo caafimaad raba oo kale in aan salaan u diro dhammaan dadka reer Cali Sabeex Cali Joog iyo Benin Joogba waxaan salaamaya oo kale anoo ka faa'iideysanay fursada een hooyaday Maryan Cabsiye Eeltire urideeda Ifrax Ahmed Wais ciyaalkayga walaalahay gacalkay intuu waxaan leeyahay ciid mubaarak anoo ka faa'iideysanaya ciidda insha Allah salaam aan u diraya presidentka iyo marwadiisi premier minister iyo marwadiisi president de l'assemblée nationale iyo marwadiisi membre du gouvernement iyo membre de l'assemblée nationale iyo jabuusiyanka meesha ay joogan khaasatan reer asas joog iyo bani joog intii xajka joogtana maad aragtay ilaahay ha ka aqbalo intii dhimatayna ilaahay maad aragtay raxmadiisi inta buugtona insha Allah ilaahay caafiyo insha Allah ciidda ciddeedna bashbash iyo barwaaq aan leeyahay sidoo kale isla gobolka Cali Sabiix ayaa habeenimadii isniintii waxa uu si weyn ugu dabaaldegay ciidda qaranka iyo dabaaldega xafladaha la xiriira sanad gurada gobolnimada caweyskaasi ballaaran oo ka qabsomay fagaaraha xurriyadda ee xarun goboleedka Cali Sabiix waxaa loogu dabaaldegay 64 sano gurada ka soo wareegtay markii dalkeenu uu hantay gobolnimadiisa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi ayaa munaasabadaasi ka qayb qaatay dadweyne aad u tiro badanna way isku yimaadeen si loo weyneeyo loona xuso maalinta qarannimo ee sanad guraha 64 sano gurada ka soo wareegtay markii dalkeenu uu hantiyay gobolnimadiisa Smoke,
مناسبة داسي بلارن يا حسك الدبال دقل يحيى فرتن سنة جورة ذاك الصور يكتب جبن مدى قبل كعلى سبيح وحا وجوجي وزير كا وحبرش هذا قرن كي يتبرك حرف ذها وقدومين يا هولها سي مدن مصطفى محمد محمود برفقة قبل كاس عبد الملك محمد بنيتا قدوميها مع مول جولات كمدن شرمارك حسن علالة يوليبا حلبان عبد خير بوح حلبان هذا قلة كسر قيب قشينا وحا كم ذا حلبان علمي محبة حلبان عبد سكية يحلبان حسن عمر أو أنتوا كقيب قلي حفلة داسي بلاران عويس كده بلدجا ليح إياه فرتن سنة جورة ده كسر وريكتي مركيو قاتي دلك إنه جبنا بدأ عويس كاس أيه وحلقته مي هسه جوبا بدأ إيو وليبا موجنا يا قرن مذا سي بلاران حرم قبلاتك على سبيح كقب صميح حسك الدبال دقا اللي حيا فرتن سنة قولة دكا سوريك تقو بني مدى وحاكها اللي قدوميها مع مل قبلاتك مضان شرمارك حسن إيو وليبا حلبان عبد خير أو لبضوة المامي أهم يدى مالنتاني أي أولا دحي قرنك إيو دالك وحاد اللذو دي كم دها على كالمان تارسان إنه ريرا أو قبلاني وبد باقور النوضي وحاويين كل كاد يكتين هريرهين بلدي هريرهين وحكا دعي ميل نوضا هل كان أجرت ودوكا ودنبا هل كان الاسقو ذي أقوان كوريا رجي نكيشان هستاسمي وحرنو شاكي وحن ربا هورتا أولا إن آن هورتا آن حسنو عاوة dadkii u soo dhintay calankan ee maanta aan harsanayno in harkiisana aan fadhino nabadna aan ku fadhino waxaan rabaa horta in loo akhriyo faatixada oo faatixada loo maro shahaadadii u dhimatay calanka
walaalayaal calanka maanta aan harsanayno rag baa u soo dhintay rag baa u beelay naftoodii u beelay rag baa u boholyoobay rag baa maanta naga hooseeya si annagu aan u maalno wi raggii hore waxay nooga tageen waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud oo hoosta ka xariiqay farxadda iyo dareenka gobonimo ee maalintani ay leedahay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa waxay tahay caawa farxad weyn bay tahay laba ciidood bay noo tahay waayo maanta innaka oo xuseyna lixiyo afartan jirkii ee xornimadeenna marka waxa weeyaan ilaahay barakada ayaanta kheyrka qabta ee ku hagaagtay sanad guuraheena ilaahay hayna siiyo barakadaas ilaahay insha allah aan naga dhigo kuwii isku duubnaaday had iyo jeer doonistooda ay noqotay doonis mudata qalbi midata iyo meel qoto ujeeda insha allah ilaahay naga dhigo waxaan rajaynayaa aan ilaahayna weydiisanaynaa inuu sanadka sanadkiisa ilaahay insha allah caafimaad barwaaqo nabadgelyo amniga iyo walaaltinimada sidaa aan maanta caawa waxaan ka arkaynay inuu ilaahay nagu gaarsiiyo isla gobolka cali sabiix iyadoo qeyb ka xuska 72-ka juwaan ee gobolkaasi cali sabiix waxaa laga qabanqaabiyey defle militeerka ciidamada gobolka cali sabiix munaasabada defleega oo aroortii hore la qabanqaabiyey waxaa kasoo qeyb qaatay qeybaha kala duwan ee ciidamada gobolkaasi oo ku muujiyey defleegaasi ee militeerka awoodda iyo cududa ciidanka gobolka cali sabiix mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha oo hogaaminaya howlaha xuska gobonimada ee gobolka cali sabiix ayaa ka qeyb galay waxaa sidoo kale u joogay prefega gobolkaasi mudane cabdilmalik maxamed boneyta guddoomiyaha maamul goboleedka iyo sidoo kale xildhibaan cabdi khayre buux iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi cali sabiix sida taliyaha ciidanka booliiska gobolka cali sabiix komando mahdi cumar jaamac Thank you.
sidaasi balaaran ayaa waxa urada bulshada rayidka iyo kooxaha dhaqanku ay qayb ka ahaayeen difiligaasi ay ku soo mareen. Sidoo kale waxa ka horreysay ciidamada kala duwan ee gobolka Cali Sabiix oo gaadiidkoogii soo bandhigay ay ku howlgalaan. Bulshada qaybaha kala duwan ayaa si tiro badan ugu soo daawashay timiday difiligaasi balaaran ee qaybta ka dabaaldega xuska gobonimada oo sanadkan dalkeenu u dabaaldegayo 64 sano guurada kasoo wareegtay gobonimada. Qaybaha kala duwan ee ciidamada soo bandhigay difiligaasi waxaa ka mid ahaa ciidamada militariga, ciidanka booliiska qaran uu hogaaminayo taliyaha booliiska gobolka Cali Sabiix komando Mahdi Cumar Jaamac. Sidoo kale difiligaasi waxaa qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka ee waxqabadka kule horumarka ama waxtarka kule horumarka gobolka Cali Sabiix. Gaadiidleyda rayidka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa gabagabadii munaasabadaasina. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa uu waxdhigay haliyeyada shiiday iyagoo difaacaya gobonimada iyo qaranimada. Halkaas ayaa loogu duceeyey تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا اللهم إنا نسألك أمنا وإيمانا يا رب العالمين اللهم اغفر لشهدائنا يا أرحم الراحمين الذين شهدوا لك بالوحدانية gobolka ubuxna munaasabada xuska dabaaldega 72-ka juwaan ayaa habeenimada isniintii si weyn looga qabanqaabiyay xarun goboleedka ubux oo munaasabadaasi ay dadweyne aad u tiro badan ay ka qayb qaateen. Waxaa munaasabadaasi u joogay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska mudane maxamed warsame diriye, prefega gobolkaasi ubux muuse aadan miigane iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ubux. munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo muujiyey weynida iyo weliba sareynta maalinta gobonimada oo ah maalin qaranimo oo la xuso oo la xusay 64 sano guurada kasoo wareegtay markii dalkeenu u hantiyay gobonimadiisa. Waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi ubux iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka xayu. Mandirat adabalay sayoy asirbiyay horal
Kastroyti barle simbi moraton kelay sari sunaylo migma Unna na bam ku dokhla porari bar ku damne Unna na bam ku dokhla porari bar ku damne Apne apna abelon porari bar ku damne munaasabadaasi xuska dabaaldega lix iyo afartan sano gurada kasoo wareegtay gobonimada gobolka obok waxaa hadalka jeediyey prefega gobolkaasi muuse aadan miigane oo xusay ahmiyadda ballaaran ee maalintani qarannimo aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadan waxaan jeclahay bd in aan idinla wadaago farxaddayda iyo dareenkayga ku aadan qabanqaabada xuska maalinta qarannimo oo sanadkan aynu u dabaaldegayno lix iyo afartan sano guurada kasoo wareegtay aasaaska iyo dhismaha qarannimadeenna waxaan jeclahay buu yidhi in aan xasuus gaar ah aynu u muujino haliyeyadii u geeriyooday buu yidhi dhismaha qarankeenna iyo kuwii u dhaawacmay iyo kuwii waxyeeladu ay iga soo gaadhay oo intuba xasuus gaar ah aynu u muujinayno waxaan jeclahay inaan u ducayno oo aynu u allabarno in janooyinkiisa eebbe uu ka waraabiyo waxaan jeclahay buu yidhi oo kale in aan hambalyo iyo salaan xuska dabaaldega maalinta qarannimo awgeed aan halkan uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda dhammaan xukuumadda iyo dhammaan dadweynaha reer jabuuti gaar ahaan dadweynaha gobolka xayu ayuu yidhi prefega cusub ee gobolka obok muuse aadan miigane waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska mudane maxamed warsame deriye oo tabaaxay ama hoosta ka xariiqay ahmiyadda maalintan ay leedahay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa shicibka xayu aad baad maa soo soo baxdeen si qurux badan aada u muujinaysay calankiina maanta sidaa ogtihiin waa maalin weyn waa maalintii aan xorownay waa maalintii aan calankeenna sare u qaadnay maalintii ka bilow ilaa maanta waddankeennu sidaad ogtihiin ha ahaato madaxweynaheennii xasan guule abtidoon ha ahaato madaxweynaheenna iminka mudane ismaaciil cumar geele waddankeennu wuxuu ku sugan yahay sidaad ogtihiin nabad iyo wuxuu ku sugan yahay harawmar iyo wuxuu ku sugan yahay maalintii ilaa maanta bashbash iyo barwaaqo waxaa keenay nabadda waa shicibka reer jabuuti oo isku duuban dhaqan iyo walaaltinimo oo ul iyo diirkooda harawmarka waddanka insha allah waanu wala dhannahay nabadda waddanka waanu wala dhannahay waddankeennu ha noolaado madaxweyneheennu ismaaciil cumar geele ha noolaado marwadeenna khadre maxamuud ha naylaato shicibka xayu obok ha nihay sidoo kale munaasabadda xuska dabaaldega maalinta qarannimo ee gobolka obok waxaa qeyb ka ahaa defile militeerka ciidamada gobolkaasi ay kusoo bandhigeen waxqabadkooga iyo weliba cududooda defligaasi ayaa waxaa u joogay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalka
gabagabadii munaasabadaasi prefega gobolkaasi iyo wasiirka ganacsiga ayaa u baxdhigay halyeeyadii shiiday
iyagoo gudanaya waajibaadka qaranka ee difaaca oo halkaasi loogu duceeyey. intaa baan jeclahay inaan kusoo gabagabeyno warkii habeennimo oo intiisa badan aynu idinku soo gudbinay wararka ciidda iyo dabaaldega xuska gobonimada. Tan iyo kulan dambe inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. La société immobilière et d'aménagement foncier a le plaisir d'informer les acquéreurs de parcelles.